السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخياري والسلام ميلو بدل ذكا جوكتان حوكها مقدموكدي أقجر أنا مالينا يا بلسي وحيد الله يا هاي مال المونك صوت تهي إفتينك باكسو جيدا ملك رو بارت إقارجي وحوك باك مي ملك مركا وحيد الله يا مال المونك سين عنيك كولي برقي برقي هنا برقي جعليا وعي تهي مخرب عمل مخربنا ماها والله وحاوي هل ساعة هبين قلبنا ما مركا إن هبين أول وحلا أقول جر هل ساعة دنكين هل ساعة هبيني كتالة لكن أنا قلنا كيرك معهم إن مخربك وحن الدماء ذيك إن لبسا عيو أفرتن لبسا عفرتن إيشان ولا هاس مركا صدر هذا لبسا عيو حلق هاس ووقت كنور عيا قبل كنور عيا الأفر عيا مركا أنت قصك كل ما حد يكنا قرحة ذي القاس تاعك أنت موجودين مركا إن وحاوي قلبنا ما نحسن برامج كمان ترابينا كله وحيتها مدام ضد بدن رهانتي إيه إن ده وذ تاجيان إن جوابها إيه حارستين إن ما سؤالها إن دي في دي لترج إيه حريان إن جوابه هو ذا أيار دقها وتاجينا أون أنا جان كم ده هاي أون رهانتي ضد فرب بدن إيه متقانا يو إن حارستين مركا إن جوابه هو ذا سوقين إن شاء الله تعالوا حرجين إن شاء الله تعالى دي قف كميت آدت كانوا حريي هدو أصاب بحق إن إذن الوذاق دونو إن شاء الله آد بان أقر جوين هاي الرهانتي إن أنا متقانا إذن الوذاق إن شاء الله سيدو أكلا وحاسا دوبي دونا برامشكي دي اس 260 إيدر ستين إن أستيقو فيديو سيدو اللو أبلاي قرينا يدب عنا واسو شيقي متقانا وميشا كو حسنت هاي إن ماركا وحاربا إن إذن الوذاقو إن حوغا ير markii lagu mataqaana guuleysatid barnaamijkaad guuleysatid waxyaabaha isteebada kale oo xiga oo daraac doontid in hadii lagu aqbalo marka in hadii lagu aqbalo isteebada ku xiga oo daraac doontid waxa kamid ah inaad buuxisid DS260 waxa la dhaho waraaqada labaad inaad buuxisid oo mataqaana aad lagu ugu baahan yahay in sidoo kale waxa waraaqadan 13 page waay oo 13 waraaqadad waay marka waraaqad kastana waxay leedahay waqti cayiman oo waqti cayiman lagu seenayaa waqtigaas cayiman waxa lagaaga baahan yahay in aad ku dhameysid in xilligooda in aadna ma aragtay in intaan xilliga la gaarin waraaqad kasto waxa lagu seenayaa xilli tusaale ahaan waxa lagu seenayaa oo kale een 10 daqiiqo inaad ku buuxisid waraaqadiiba soo marka een waa inaad ku buuxisaa een waraaqadiiba intaas een aadna dirtaa marka waraaqadaha waxaad sameyn kartaa qaar baa save gareyn kartaa oo ma aragtay qaar kale inta ka jawaabayso kale email waa dhigan kartaa een horna submit waa ka dhigi kartaa marka een waraaqadaha 13 ka ah su'aalahaas een lagu weydiinay sidoo kale waa inaad daabacatid oo ma taqaanaa sababta ay taa su'aalaha dhaw lagu weydiin doono oo interview lagu weydiin doono waxa ka iman doona waxyaabihii ma taqaanaa su'aalihii in DS260 aad buuxisay tusaale ahaan meesha degan tahay xagad ka imaaday in maxaa la dhahay tii sheegayto haddii guursatayna waa su'aalaha ugu badan lagu weydiin doona oo ma taqaanaa oo gaar caadi ah marka qaar in lagu weydiin doona in xaaskaaga familygeeda hooyadeed aabaheed inta carruur la dhalatay magacyadooda sheegaa lagu dhigi doona in maxaan ku dhahay gabadhan sidoo kale ayaa la dhigi doona ayadana marka in hadii in single tahay su'aalahaadu way ka yaraan doonaan marka adiga tahay in marriage ayaa su'aalahooda badan doono in sidoo kale married da tahay oo married ku xareysatay in barnaamijku waxa jirta marka ugu horeeyso married qof ku xareysta oo ma taqaana markaas ba la qababa ama ma taqaana barnaamijka sidii banaan buu ku xareysta married inuu yahay hadii aadan ku xareysan marka hore married aadan ku xareysan dib aad ugu xareysid married aad ugu xareysid ruuhaanti aad bay u dhib badan tahay weena boqolkiiba lixdan laguma aamini doono oo ma aragtay aaminaad ayaa yaraan doonto waxa lagu malayn doonaa janiskaas in qof ugu faa'iideeyays saas la ajligeeda waxa boqolkiiba yaraan doonta cadadka lagu qaadan doono oo waxa dhici kartaa in ma aragtay boqolkiiba een todobaatan amal lagu diido barnaamijkaaga sababta ay tahay markii horeba maadan ku apply gareen markii hore xaaskaaga kumaada darin marka waxaan ku codsan lahaa qof kasto hadii xaas aadan qabin iyo hadaad qabtidba marka ugu horeysa hadii barnaamijkan singalnimo aad ku buuxisay singalnimadaada ku joog oo ma aragtay married ha ka dhigin sababta taa waxay burburin kartaa nasiibka adiga aad leedahay oo hadaad ku xareysatid mar labaad inaad tahay marriage
ساس الأجل اللي جاده وحن كلها هذا سينكل بركة وركو حريست سينكل كاد كجوك هذا مارد كو حريستن طبعا مارد كاد كجوكه معنيه نقف كله هيسة ومارته هكل بحسه لكن هكين ماشى وحن نهار إنه أولن صوت السؤال هنو يكون بدن عيان مارته إسنا إيزي مارته إن لقاشك يو هدي مر لقاشك يو waxa su'aalaha ay kugu badan damaar su'aalaha ay kugu bataan damaar qofkii maartay oo confuse noqonaayo oo interview ga saaba khalqal ka sameysan boo isku khalqaleysa waa isku dhaxyaaceysa waxa tahay ma ogid in maartay ma xasiloonid sababta tahay interview lagu sheegay waa imtixaan marka magaca kaliya dir ugu imtixaanana waa maad adiga naftirkaaga khalqalayba marka waxaan ku leeyahay wax maaragtay ma aha een iska joojayaan kulayaha waxa soo dhan maartay wax kasta meel kasta oo ka soo gali kara dulduleel iska xir marka haaskaaga hadaas qabtaan oo maartay ku joogto hadhow u dacwoon karta ninkaaga haduu ku joogan hadhow u dacwoon karta oo dacwada soo maartadoon xataa gelin een maartay passport-adoon hin baa u dacwoon karta haaskaaga ama haajideeda marka een saas la ajligeed waxaan kulayahay ina ku sameeynin een wax adoo heshay hadhow maartay waxa aan maartay أنا هي إيش قلت أنا ونكسنين يسون كوجدين مركا كدكتور نمر الباء أو مارف ده كحرس مارف كجها وسنجل ده كحرستين ولي جا سنجل كاس أها وأنت تكتب بحسد مركا تكتب حدنا حاجة كجام حاجة جديدة هذا أدعون كرتا وح بروبلم مره تاسع هالكسيان وجود بايا مركا إن وحاجة جديدة أنت أصدق كلا ديس تو سكستي مركا تبوي حسد وسؤال هالوجودين دور أقوم مهم سن أو ماشي كقرن أو ببوحين تدو حكم ده قف كهالكان كوجوجا إن مارتين نمبر كيسد أدرسنا كيسد aan sidoo kale qofkaas waxa isku tiin ayaa lagu weydiin doonaa aan kadib waxa lagu weydiin doonaa meesha aad interview ku galay madama Soomaaliya aysan lahayn safaarad aysan lahayn xafiis aysan ku lahayn Mareykanka saas la jirigada waa inaad xulataa wadamo maaragtay aad wanaagsan sida Ethiopia kale dadka inta badan waxaan ku waaniyay Ethiopia inaan aadaa inay aadaan aan Kenya kuma waaniyo Kenya dad fara badan waxaan arkay ku soo guul dareystay dad badan ku guuleystay waan arkay oo dabcan aanay aan kamid tahay laakiin waxa aad wanaagsan qofka ku guuleystay in mataqaana jooga Ethiopia Djibouti in maaragtay wadamadaas jooga in Uganda xataa naftirkeeda Kenya loo soo diraa dadka inta badan marka in Masar oo kale dad jooga waan arkay oo maaragtay inta badan ku guuleystay oo maaragtay in la soo celinin marka usual waxa fiican wadamadaas aan soo sheegney aan hadii ku wanaagsan taagta macni waxa ka laayaa gaarka oo Soomaaliyan ka laayaa Ethiopia iyo Djibouti meelahaas ayay aad ugu wanaagsan Kenya maartay way ayadoo iska fiican tahay muxumo laakiin hadii xoogaha inda adag ah taqaanid in luqadna xoogaa aad garanaysid aad bay wanaagsan dadka inta badan waxaan dhahaa in luqada qofkii garanaa Ethiopia uu aadi kara sababta uu leeyahay waxay tahay dadku maartay waxay u baahan yihiin horta adiga iska kaliya is caabin karto maartay is caawin karto oo maartay in wixii lagu dhaho ka jawaabi karto laakiin haduu qof kale translation uu ku yahay waxa uu leeyahay qofkan mareekan haduu tago muxuu ka qaban taa ugu horeys sababta ay tahay meeshan waa meel xamaal dadkan ku keenayna qaxooti ma aha oo waa dad raba ina adiga wax istirtid oo maartay wax ku sameysid nafsadaada oo maartay kaliya wax isku qabatid ma fahantay so in marka hadii wixii ku leeyahay luqadii qofku san garanaynin maxay tahay faa'iidada maaragtay maxaan ku dhahay qofkan oo halkaas u tagaayo ma jirto marka daas ajligeed waxa laga yaabaa in halkaas excuse ku qoraan one point ay ku qoraan in maaragtay maxaan ku dhahay hooskaaga ridaan expectiki wixii ay ka rabin maadaama marka ugu horeysa aad ka waayeen so aan taas ku qorayaan number ugu horeysa aan tan labaad waxa lagu fiirsanayaa hadana su'aalahaas aad ugu jawaabaysid haddii ma aragtay in dhahada isku qaqabanaysid oo geesahaad fiirinaysid oo ma aragtay ayagana ku gaadayaan oo ma aragtay ma rabaan in ma aragtay qof saas oo kale taa qofka waa inuu indhahaaga indhihiisa is saaraan oo ma aragtay su'aashiisa loo soo markii la soo weydiyo kale si caadi ugu jawaab oo saas oo ku fiirinaya isoo ma isoo weydiiyo qofka ku dhahay aan in aad aragmo jiya laakiin hadii aad tiraahdid oo magaca markii lagu dhahay geeska afiirisid magaciiga beela leedahay aad dhahdid macnaha xoogaha maartay ma qorux badna tan kala dadkan waxay aaminsan qofka maartay indhahooda afiiri karin inuu been sheegay aaminsan yihiin saas la jilgeeyay hadii waxas lagu qabtana law bunt ay ku qorayaan marka dambe ilaa ay ku gaarsiyeen heer maartay aabo ku diidan ba in maartay ku siiyaan visa
مركا باكاس اسكسو حريان كلاي هاي او مارتي لقد دا سايد اسكو فيعنينا ميلهاس جبوت ايو مارتي ايتوبيا بكاس داتكاس انجليشكا مكو هلان ان ايتوبيا لوغ ما هلو بدنا مارتي لقد دا دي كو هلان ساس لاجل قيدا ترسليشن كعادي اي كتا اني قفك ترسليشن اي وعد ترسليت اي وعدان لكن كينيا وحلقة في لايا مرك اوغو هريسا اتكتب بو انا لقد انجليشكا اتكو هاد الكرسابت تاوا ودن لوغ هلو لقد انجليشكا ساس لاجل قيدا ان هدي لقد انجليشكا فهميسان واد دالبان كرتا واد تاي كرتا كينيا بالسي لقد انجليشكا دا اسكو فيعنينينا محان كلايا هاي ان جيبوتي واد ويدين كرتا دادكا انتو دا بدن ماجورتي هان مار دادكو كما هلان لقد انجليشكا ايو وليبا دادكا جوغا ايتوبيا ان لقد دا عادة ايو كهلان مركا ان ساس لاجل قيدا اسكولات كو دحتا وحوكو بحا لقد دا عادة ان جيبوتي نفرساس بوكو بحا ساس لاجل قيدا هالكاس جانس ادايا كيليسا او مارت كوم ايدين كرا ان لقد انجليش كاد كو هاتشد ان مادام داس كيو دان لو ترجمه مركا ساس لاجل قيدا ايان كو قول ايا هاي تا ان مركا تاس اكاسو قدبنو ان حاكو دا هاي اي شيك انترفيو مركا تكاسو قدبتت وحالقو سينا يا ان waxaa lagu siinayaa xilligi oo maaragtay in aheeday in macnaheey markaas waraaqadii interview oo soo gudbinaydo waxyaabo fara badan aan sheegin in dib aanu noqono waraaqadii markaas buuxiso saddex bilood kadib ayaa jawaabtaada lagu siinayaa oo maartay meesha interview ku mar lehed iyo waliba in caafimaadka meesha ku mar lehed saddex bilood kadib waxa tagaysa een kadib aad dhahay saddex bilood dhaxdada ayuu lagu jiro saddex bilood gudahooda ayaad waxaad ku tagaysaa wadanka interview ka ku doortay sida Kenya ama Ethiopia ama Djibouti oo kale marka tagtid een saddex bilood ama afar bilood markay kasoo wareegato kale qaar ka shan bilood bay ku qaadataa waxaad tagaysaa een waxa lagu soo dirayaa warqad interview ka een iyo waliba warqadii isla socota oo caafimaadka waliba ah marka lagu soo diro waxaad sameeyneysaa een waa fiirineysaa warqadii xilliga ku qorantahay xilliga ku qoranta mar walba waxa soo in hormari doona warqada caafimaadka ku qorantahay in ka bacda interview ga ayaa ku xiga marka in qaar kood laba warqad ay soo diraan qaar koodna hal warqad ay isku soo diraan xilliga interview ga iyo waliba xilliga caafimaadka saas la ajligeeda xilliga caafimaadka ayaa horeeyay xilliga interview ga xilliga caafimaadka wuxuu ku horeeyaa 10 maalin ama 15 maalin ugu yaraan aniga 25 December amray shanta bisha koobaadne waxaan maray January een shanteeda 2017 kan waxaan maray interview ka saas la ajligeed waxa u dhaxeeyso een 10 days u dhaxeeyso marka dadku intooda badan 10 days ka saw dhaxeeyso qaar koodna ma arkay oo shanbir u dhaxeeyso marka een had baqafkii maart interview ga een ku soo diray ku xirantahay een meeshii ayaa tagaysa caafimaadka marka tagtid een waxa la tageysa meesha caafimaadka waxa la tageysa warqadadii lagu soo selecti gareeyay een sidoo kale waxa la tageysa warqadii lagu soo diray appointmentiga ahayd een ahayday ukhti hebel waxaada appointmentiga sayad leedahay caafimaadka at ma fahantay een sidoo kale waxa la tageysa ID-dada oo kamid yahay passport-kaaga somaham iyo waliba fiisada hadii maartay ku saaranta meesha kaba si fiican baa so waxa hor u sii qaadanaysa lacag gaareeso 300 iyo ada 400 iska qaado marka 400 qaadanaysa meesha la tageysa $300 ayaa bixinaysa en maybe you have a call iska gasi baahid laakiin 400 hor u sii qaada waxa ku soo hartay in caafimaadkaaga maalinka samareysa maybe maalin kale inay ku balamiyaan oo maartay 2 days ay kaaga dhigaan caafimaadka jawaabtaada isla markiiba waa helisa en warqad ay ku soo dhiibayaan oo ah in jawaabtaada oo dhameystiran iyo waliba CD warqadaas waxay ku leeyihiin heeso ah furin ilaa airport-ka aad ka gaartid oo qofku weydiiyo oo tusist ma ahna okay waa soo qaadanaysa warqadaasi ayadoo xirnaaya soo qaadanaysa mana furi doontid haddii isku furtid aad iga yaqtay halkaan een warqadada idoo xirna soo qaadanaysa waa soo baxaysa een maanta interview gaaga ayaa dhimaaneysa waxaad soo qaadanaysa lacag gaaraysa idan sidoo kale $400 $300 ayaad ku bixdoonta een waxaan ku dhahay isha meesha interview ga dhaxdeeda een inta badan salaas subax ayaa interview ga les balamiya marka een salaas subax ma ahan interview ga adiga waxay ku bilaabinayaan 5 saac amal ama 4 saac meelahaas ay ku bilaabinayaan laakiin waa inaad tagtid een xilli hore anaga waxaan tagnay LSC een markaan dukanay salaas waxba waa iska baxnay een meesha fail ayaa galaya fail dheerna way caafimaadka sidoo kale waa inaad ku sitila gashid oo aad LSC aad si baxdid oo failkaas aad ilaa banaanka xitaa failka lagu guda jiraa
marka waa inaad halkaas aad isku diyaarisid oo subaxa alasayda aad baxdid caafimaadka marka gelis iyo weliba interviewga marka gelisid labadaba. Okay, so interviewgi ayaad gashay. Interviewgi markaad gashid daaqada fara badan baad maraysaa oo halka caafimaadka halka lacagta ku bixiyay halka sidaan yeel halka fariiso halka daaqadaas uun ayaad maartay lagaagu wici doonaa magacaaga meel aad iska fariisanaysaa xilligaaga interviewga marka la gaaro nambaro ayaa jira oo albaabka laysku siiyo nambarkaas ayaad qaadanaysaa nambarkaas ayaa lagugu wici doonaa interviewgana halkaas ayuu ku dhici doonaa dabcan insha allah tacaala. Waxaa waaye halkaana waxaan idin soo gelinayaa dadkii maray xilliga ani aan marayay magacana waa ka tirtiri doonaa si aad su-aalaha loo weydiinayo dadka aad u aragtaan experience yar aad u aragtaan marka beech ayaa jira oo maaragtay oo dadka inta badan oo iskugu imaan jirnay oo 30,000 gaaraya ugu yaraan beechkaas hadda wuu baaba'ay ma ogi waxa ku dhacay marka dib ayuu baaba'ay ma aqaan in lasu cusboonaysii doon iyo in kale balse waxyaabihii aan ka arkay waxaa kamid ahaa aniga interviewgeyga dad kaloo asxaab kaloo kamid a interviewyadooda marka insha allah tacaala halkan ayaa idin soo saaraya interview experience sida ay kugu noqoto ood wax badan aad ugu faa'iidaan. So taasi waa taas dadka inta badan su-aalaha soo weydiinayo oo maaragtay leh barnaamijka adimaa ku baxay adimaa sidaana interviewga maaragtay su-aalahaas dabcan isweydiin ma laha sababtay tahay qofna information intaa la-eg kuma siin karo haddii uusan maaragtay barnaamijka asiga uusan ku bixin anigana aanan maaragtay maaragtay aan ku bixin interviewga waxyaabaha dhan aan soo maraayo idiinma sheegi lahayn iyo isteebyada la qaadayo oo dhan. Muhiimada ugu weyn waxaa waaye qaabka interviewga iyo qaabka maaragtay loo marayo DS-260 waa ugu weyn marka intaasna dabcan waa idinla sheerkareeyey marka haddii intaas aanan mari lahayn qaab noocee ah ayaa maaragtay idinku maaragtay sheegi lahaa. Sidoo kale waxaa jira dad isla imaanay 2017-ka oo run ahaantii dhowr qof gaaraya ilaa 45 person ahayd aan gaarayn inkastoo dad badan nagala reebay oo maaragtay Jabuuti dad badan la hartay dadka waxay ahayd Donald Trump maaragtay markuu imaaday maaragtay joogay oo maaragtay qaarkood xataa interviewga maray oo sugaay bisle maxaan ku dhahay fiisada sugaay saas la ajligeed dadkaas maysan u suurtagelin in ay nala imaadaan badankoodna waxay ku maraayeen Kenya saa idin sheegay iyo weliba Jabuuti marka Ethiopian xataa qaar baa ku maraaya marka 45 person camal ahayn gebi ahaan marka laysku dardaa dadka guuleystay oo gruubkaas ku jiray marka gruubkaas ayaa maartaqaanaa layska xuq qaadan jiray lays wareysan jiray oo maarata qof kastaba interviewga soo dhigi jiray maaragtay warbixino lays wadaarsan jiray marka gruubkaas ruahaantii markuu baanka imaaday waa la kala wareeray waa la kala tagay gruubka nin walbaba goonidiis u baxa wax dambe oo gruubka wax qof soo sheer gareyna ma arkin gruubkaasna waxaan arkayd waxyaabo kale oonan maaratay DVD lotri aanan ahayn lagu soo gudbinayo saas la ajligeeda aniga maaragtay waan ka baxay gruubka. So insha allah tacaala laakiin waxaan idin soo gudbinayaa interview kamid a interviewyadii maaragtay dadka ay soo galeen marka yes waa kasa fiirsada marka interviewga halkaas ayaad ku martay soo maaha waxaa lagu sheegayaa xilliga oo interviewga hadda ku baasta waaya waxaa lagu sheegayaa xilliga aad qaadan doontid fiisadaada. So halkaas ayaad fiisada ku qaadatay congratulations welcome to America ana hadda kusii dhahayo. So welcome to America ayaan ku leeyahay adigana haddii aad ku guuleysatid ilo soo shargaray insha allah tacaala hadduu ilaahay nafta been inoo daayo marka barseeska la maraayo gebi ahaanba waa intaas waxaana kuu qaadanaysaa ugu badnaan hal sano ugu yaraana 6 bilood ayay kuu qaadanaysaa marka waxaan rajaynayaa in aad ka faa'iideen barnaamijka kulli wuxuuna ku saabsanaa waxyaabihii aad maaragtay sameyn lahayd after marka guuleysatid oo lagu soo lagta gareeyo marka waxaa rajaynayaa inaad ka faa'iideysteen si qurux badan
إن شاء الله تعالى وحان وشيك دونا إن هذا هذا كان كقول سنايو أي مرت أي ربع إن العلا رجيك قام إنه كقول استانو كلام أيان برامج كأسوق بناية ده بحجر إن شاء الله تعالى إن أيقنا ربع إن حرسان أكتوبر كودي ده إن إلى نوفمبر لما تكذا لما أنا مركز كاس وحان الله يا هاي وحجر وحياة بعد كإلى النسان ومنوع كتاه دي أدونيس إن تقول استد ده كهرنا نوشك لكن ده كقرقد أنا لهرو لجسنين لكن مركز أيام كسوع الدورة وحياة هلا جبها هي إن تكيلة نسد مركز أدونيس إن تقول استد لوتر فيزا مركز إن شاء الله تعالى إن هاد برامج قد كديري مرلوات أيام دي سو قل دونا إن مرات يعني هنا فيديو كلا يعني دي سو قل دونا ولا بعد إن شاء الله تعالى قبقة ماركتي وقو في عن أمارتي وقدرت إنه قول استد وحيابها أسميلهد وحيابها أسكدين لهد بارك إن شاء الله تعالى نكس فيديو يعني سو قلنا يا إن شاء الله تعالى سلاس إيو نبيد كلا إذكا كتكايا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.